usoo dhawaada warka habeenimo macalin sida maydiga fadlan hadaan ugu cusubtaha subscribe saar kombaylka furu daawo wararkii ugu dambeeyey oo habeenimo talada soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiyaha mucaaradka oo doortay guddoomiye isla markaasina hoggaamin doona doorashooyinka mucaaradka sidoo kale guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dhanka farmaajo oo ayagana doortay guddoomiye si kastaba ha ahaatee laba guddi ayay dalka soomaaliya yeelatay guddiga ay dhowaan magacaabeen golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee dhanka mucaaradka ee loogu magac daray guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ayaa kulankoodii ugu horreeyey oo ay maanta muqdisho ku yeesheen waxay ku doorteen guddoomiye guddoomiye ku-xigeen xoghaye iyo afhayeen xubnaha guddiga ayaa ka kooban 8 qof waxayna guddoomiye u doorteen yuusuf xasan mursal halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen cabdilaahi maxamed aadan sidoo kale xoghayaha guddiga badbaadinta doorashada dalka ayaa loo doortay cabdifitaax maxamed dhicis halka afhayeenka guddiga loo doortay cabdilaahi cabdi maxamed afhayeenka iyo guddoomiyaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay musharaxiinta ku dhawaaqeen ayaa markii la doortay kadib warbaahinta la hadlay waxayna ballan qaadeen inay si hufan u guda doonaan howlaha loo igmaday isla markaasina si cadaalada u shaqayn doonaan doorashada uu maanta qabsaday guddigan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay doorasho kale muqdisho ku qabsadeen xubnaha guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka ee heer federaal kuwaasi oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye doorashada soomaaliya ayaa haatan leh laba guddi oo ay soo kala magacaabeen muxaafidka iyo mucaaradka waxayna haatan xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya u muuqataa mid cakiran isla markaasina laba madaxweyne laba baarlamaan iyo laba doorasho inay dalka ka dhacdo ayaa la rajaynayaa dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo guddoon doortay isla markaasina dhanka madaxweyne iyo farmaajo ah guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ay diideen musharaxiinta iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa maanta muqdisho ku doortay guddoon si howlahooda ay u sii wadaan guddigan ayaa ku xaraysan hoteel ku yaalla muqdisho waxaana ka maqan xubnihii heer dowlad goboleed ee maamulada puntland iyo jubbaland waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay cabdilaahi abyan nuur halka ku-xigeenka loo doortay maxamed ibraahim cabdulaahi abyan nuur guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka qaranka doorashooyinka soomaaliya ayaa sheegay in uu si cadaalada u shaqayn doono waxa uu yidhi waxaana loo doortay xil uu ilaahayna weydiin doono ummaddana ay nagula xisaabtami doonaan ayuu yidhi isla markaasina si cadaalad ayaan u samayn doonaa hase ahaatee guddigani laysku dagaalsan yahay ee qabyada ah isla markaasina dhanka filla soomaaliya ah ayaa iminka guddoomiye doortay isla markaasina xaaladda dalka ayay sii cakirayaan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo shaaciyey doorka uu ka qaadan doono doorashada laysku haysto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaariye qoorqoor oo habka fogaan araga ee zuumka uga qayb galay shirkii shanaad ee madasha iskaashiga soomaaliya iyo caalamka ayaa ka jeediyey khudbad muhiim ahay oo qusaysa dhinacyada dib u heshiisiinta doorashada iyo amniga madaxweynaha ayaa tilmaamay in madashaani muhiimad gaar ahay u leedahay ummadda soomaaliyeed isagoona ku booriyey dhammaan mas-uuliyiinta inay labalaabaan dadaalka loogu jiro xoojinta midnimada wadajirka isku tashiga isku tanaasulka ummadda soomaaliyeed si loo ilaaliyo mustaqbalka jiilka soo socda dhibaatadana loogu aaso ayuu yidhi dowlad waarta madaxweynaha ayaa sheegay in galmudug qaadanayso door shariif ahay si loo yareeyo culeysyada iyo xumaanta ay leedahay doorasho la'aanta galmudug waxaa ka go'an taabagelinta iyo hirgelinta heshiisyadii dhuusamareeb 1-2-3 iyo dhammaystirkii heshiiskii ee lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa aaminsanahay in natiijada siyaasad xasiloon ay ka dhalan karto bulsho midaysan walaalo ah gacmaha ishaysta oo kuna dhaqma sharci iyo dastuur dhammaystiran ayuu yidhi master qoorqoor ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu sheegay in galmudug ay diyaar u tahay in ay qayb mug leh ka qaadato dib u dhiska dalka xasilinta siyaasadda sugidda amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si kastaba ha ahaatee doorashada soomaaliya ayaa iminka walaac xoogan ka jira isla markaasina mucaaradka ugu awoodda badan isla markaasina ah madaxdii hore u soo martay dalka gees ka wata howlahooda doorashooyinka halka farmaajo ifahad yaasiin ay gooni u wataan doorashooyinkooda xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo cabsi darteed shalaka baaqsaday inuu aado tiyaatarka qaranka isla markaasna lagu wargeliyey in naftiisa halis ku jirto kadib markii shacab aad u caraysan oo waddooyinka laga xiray ay gebi ahaanba soo jiireen ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweyne farmaajo warar hoos oo aan ka helnay madaxtooyada dalka soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu shalay ka baaqday xaflad ka dhici rabtay xarunta tiyaatarka qaranka oo ka baaqday kadib markii ammaankiisa halkaasi loo sheegay in khalqal tahay
xafladdaasi ayaa loogu dabaaldegi rabay sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la furay jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo shalay ka dhici rabtay xarunta tiyaatarka qaranka soomaaliyeed kadib madaxweyne farmaajo lagu wargeliyey qolyihiisa amniga ay yidhaahdeen amniga aad uma sugna oo shacabkii ayaa halkaasi soo jabsaday. Waxaa halkaasi ka muuqata in madaxweyne farmaajo xataa shacabka magaalada muqdisho aad u naceen, isla markaasina wadda kasta oo dhibaato ay ku qabaan waddooyinka soo gala tiyaatarka qaranka soomaaliyeed iyo kuwa dhex mara degmada xamarweyne ayaa la xiray si madaxweyne farmaajo uga soo qayb galo xafladdaasi, balse shacab aad u caraysan ayaa halkaasi ka dhigay dibadba xooggan iyagoona xoog ku jiiray ciidamadii ilaalada u ahaa ama waddooyinka u xiray madaxweyne farmaajo. Kadib madaxweyne farmaajo la taliyaashiisa amniga ayaa waxa ay sheegeen in shacabkaasi xoog lagu muqoonin karin, isla markaasina gebi ahaanba uu joojiyo halkaasi uu madaxweyne farmaajo amnigiisa u cabsaday. Shacabka oo shalay subaxii cagtooda maalayay ayaa aad uga carooday falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada kaasoo lagu xiraya waddooyinka muhiimka ah ee shacabka aad u isticmaalaan, isla markaasina qof walba shaqadiisa caadiga ahaa uu u socday. Shacabka oo aad u caraysan ayaa sheegay in farmaajo uu yahay shaqsi aan ka naxaynin shacabka masaakiinta ahi ee ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in mar walba laga xiro waddooyinka magaalada Muqdisho, isla markaasina xataa haddii uu wax yar rabo in uu soo aado, isla markaasina maalintaasi oo dhan oo la xiro. Isku soo wada duubo shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa muddooyinkani qaadayay tallaabooyin u muuqda in ay ka badatay dhibaatada lagu hayo ee ku saabsan waddooyin xirka, isla markaasina madaxweyne farmaajo aad u naceen. Si kastaba ha ahaatee, idaacadda Kulmiya ayaa mar halkaasi tagtay, isla markaasina shacab aad u caraysan soo tabisay ayagoo ku qaylanaya madaxweyne farmaajo arxan ma lahan, 4 sano ayuu na xirayay, hadda oo wakhti yar u dhiman tahay miyuu doonayaa in waddooyinka naga sii xiro, isla markaasina aan looga baranin xamarweyne waddooyinkooda qaarkood in la xiro? Waddo aan weli la xirin ayaa iminka arkaynay in la xiray, isla markaasina dhuunta ayuu noo galay ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa cabsi darteed shalay ugu baaqsaday xafladdii tiyaatarka qaranka. Dhinaca kale, shirka Soomaaliya beesha caalamka oo Muqdisho ka furmay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka madasha iskaashiga ee Partnership Forum, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda goboleedyada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, shirka uu furay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, goobjoogna ka yihiin xubno ka mid ahay golihiisa wasiirada Soomaaliya. Ayaa waxaa sidoo kale aaladda Zoomka ee internetka uga qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkani oo hal maalin soconaya ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee uu muranka ka taagan yahay, amniga, iyo sidoo kale sii wadida dib u habeynta garsoorka ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka xagga deyn cafinta laga gaaray, iyo kasoo kabashada duufaan ku dhufatay meel ka mid ahay dalka. Shirka ayaa waxaa khudbada ka jeediyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada, iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Isman, wakiilka midowga Afrika Danjire Francisco Maderia. Shirkankii kasii horeeya waxaa lagu qabtay Muqdisho labadii kasii horeysay, waxaa kale marti geliyay dowladda Ingiriiska, waxaana lagu qabtay magaalada London, halka kii labaad lagu qabtay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka hadlay sababta uu doonayo madaxtinimada dalka, musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre ayaa xaruntiisa ololaha casho sharaf ugu sameeyey in ka badan 60 xildhibaan oo ka mid ahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug xilli uu taagan yahay muran la xiriira doorashada. Qeyre ayaa xildhibaanadaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada iyo dib u dhiska Galmudug iyo sida loo sii horumarin karo, sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska musharax Qeyre. Xasan Cali Qeyre oo hadal u jeediyay xildhibaanada ayaa si weyn ugala dardaarmay in qaybtooda ugu aadan ay ka qaataan dib u dhiska guud ahaan iyo inay ka shaqeeyaan hannaan doorasho dalka oo muddo yar inaga xigto. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in kursiga uu tartamayo uu raadinayo sidii uu dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu wax ugu qaban lahaa, balse uusan u rabin dano gaar ah iyo kuwa shaqsi ahaaneed, ayuu yiri ra-iisul wasaare Qeyre.